وسلو كل قعل كوي أنا ما إلى سرتجي وسه الشناي ما يدي سارة ما سبان بدبان سوتشيت كنورا الله يو نفساري يا محا قرت إسر إرلان هرلان الله يو نفساري يا محا قرت إسر
waayahay adiga googa horta ma dooran googa maanta o dhan baan adhigaygii la soo joogay joogo waa kii ugu weynaa oo dubiga fogaday waanu bedelaya salaadii hore marka soo kacay waxa weeye cigalle ku carmaaso cagta lafkaagu sheeg cigalle ku carmaaso cagta lafkaagu
way su'aalo ayuu waa la fudaynaya qofka isagu mi ka hadlaya su'aalaan dambe su'aasha waa su'aal fudfud afka dhooba ha waxaan kaa doonayaa markaan saa kuu weydiiyo ilbruqsigii baynad igu jawaabtay waayo waa wax fudfud ya imise shay baa seetaa imka waad baadhe waayo sheeg imise shay baa seetaa shan shay koow laba saddex saddex afar ya may may dharka sheegi da ogureysti warya saacad bay xirantani waayahay sidii wabi durdurayo dhanlaralan labadii sadaamood togii ka soo baxay tacaladu isdhaafe waayey marbaa saa ugu leedhinayaa su-aashaa samaynaya saasay noqonaysa soo dhow kalgaa istaag dharka aad seeto daas oo la isku dar ilaa waa shmaaka macal waxa waa magaraas imise kaladh bay ka kooban yihin imise kaladh imise kaladh bay ka kooban tiro sheego saddex kaladh kow laba ke baalka baalka mula waaye ha sida ay ragelil malagadilan ku olaalayo ku eegahe bambambaranara awr buubayo ingiriis wada igu buubayo sara i orde bambambambaranbaran waxaad sheegtaa waa eray soomaaliya kaga dali dawdeed oo kaga dhaqana macnaha erayga dhaalyaamis aan isdhegaysano waa maxay macnaha erayga dhaalyaamis maxaa tii madhalaayaamisoo dhaalyaamis may waa se u taalo waa dhaalyaamis haye igu celi ood ku adkaysanaysa u saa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 
adiga wey adiga
أنا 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 صافر عصر عصر اي صافر صافر رجل دحا رجل هوره رجل هوره رجل هوره سيغتال سيغتال شان صفر رجل طبي هاي سيغتال رجل عازي على السكسيلة لا وش رأي؟ ها ملاي كالي ملاي رأي يقولي نظرة هاي السكح أنا غي أيوة قادة وقت نفط ويك رأي تدي قادة اللي قد أيوة تيك القادة إبادة يا غرور صار عسك دمي على الرنة إبادة يا لا سهل إركود أيه ضرورة أركاي دقيو على أنت عارف كيو إنها إنبكاي إنبكاي محل يلاهدا هل كاي كوكلمان كينتا يبانك معني كوكول ما كوب محالة ده كوب كوب واتكو على كيس سنس اللوجو يا رب وي أبان وبحر ما يقصر ده ويجي لكن ما سويش ما هعينك كلني كلك شعيلي هليو يهاني إلا عيسى ماري ما هاي بيني ويهاي وقامبو إيقو إندو تايو هدريين أيانكو همو ميا ها سهل وي هاي وي بحق ويديني يا حلو يديني كبو وحا نبي جيد نبي بهم علي السلام عليك وحا كموها ها نبي نبي إبراهيم عليه السلام أديرك هو ها بسم الله وحا ها نبي يونس نبي يونس وقال كيسانس آدم يا ما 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 أحد ما نبتشران إم قاصك كيسون هسوي صافك قف كون سو هذي نياو دان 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 سكفرد سكفرد عن تدو سك تاير سكفرد سير شين تاوريكس سو هذو ها
midhaha inabka iyo midhaha inabka inabka hay midhaha inabka hay ee dooyay hay hayadu waxay doonayaa afar moobeel iyo hal burji hadda burjiga lagu buureysanayaa saacada hayada afar iyo afar goob dhaxaynaysa moobeelada sidee bay ahaayeen kaararkuna afar bay ahaayeen afar iyo afar baa tegay intaa afar fikrad loo gudbi burjigii bay yaalay su-aasha weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa axaadiista imaam bukhaari soo weriyay tiradooda waxaad sheegtaa waxaa la yidhaahdaa ayaxa dhashaa intaanu duulimaanka baran intaanu duulimaanka baran waxaa la yidhaahdaa boqolka faras af soomaali waxa lagu yidhaahdo waayo boqolka geela waxaa la dhahaa kadin boqolka lo'da fadhin boqolka faras maxaa la dhahaa qaadi mays sheeg walaal sheeg boqolka faras maxaa la dhahaa haye wegen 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 waad ku adkaysanaysa wuu guulaystay boorjaayo dareenkaaga qofka keliya borji ugu guulaysta ayaa tahay wallaahi dareenkaygu kuley farxadun kuley aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha gaar ahaan daadiyaha barnaamijka iyo abwaanka aad buu mahadsan waa inan keliya borji ku guulaystay afar moobil ayaa yaalla annagu waxba la carraabi mayno idinkaa wada leh shaqaystow ii fadhays aad ood mahadsantiin haye ii soo kici inankan ii soo jeed soo kac inankan hablaa dhex galay ii kaale haye ii kaale uu dhuubanaya baan u malaynayaa haye nasiibkaaga halkaa isteen maxaa la yidhaahdaa ayaxa dhashaahi intaanu weli duulimaadka baran waa yahay ninkaa odayga soo kac ha ha adiga soo kac sahad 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 waa yahay su-aal inoo taagnayd baan weydiinayaa waxaad sheegtaa waxaad sheegtaa su-aasha kuu soo baxda doorasho male
waxaad sheegtaa 12 bilood ee sanadku ka kooban yahay af Soomaali waxa lagu yiraahdo waxaad sheegtaa kumu ahaa nebigii nabi ibraahim calayhi salaam adeerka uu ahaa guulayste saab shucuurta aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto maanta mobile itala barnaamijkan caweyskan aad baan ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha aad u mahadsan waxaad sheegtaa markii qibilada qudus laga soo wareejiyey ee maka loo soo raray hijriyadu waxa ay ahayd imisa qiblatayn qad naraa wajhaka taqallubka fi samaa falanuwalli annaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatr almasjid alxaraam caweyska damayr ku garayna hadii ay ku guulaysan waayeen waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano lacagta laga isticmaalo dalka koonfur afrika waxaad sheegtaa ayax yar ee dhashaah intaanu duulimaadka baran magaca loo yaqaano waa saaro dhaqana may bedelista marba yaala sharciga barnaamijka maaha in la bedelo cadaaladday ka baxaysa dad horo guul daraystaa jooga aadood mahadsantahay udgarowin waa su-aal eray waxa uu la macno yahay baan ka doonayaa inanta erayga raasamaal muxuu la macno yahay aamu af soomaali muxuu ku noqonayaa raasamaal isoo egay af soomaali soo dhow raasamaal af soomaali muxuu ku noqonaya waqtigu way nagu yari aad baa mahadsantay waa yahay
لولك أما حكبك واحد لقى سمي يشيء محل لقى سمي لولك أما حكبك لولك ما تقن محل لقى سمي لولك ما تقن محل لقى سمي Abu